Taliska ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo iyagu muddooyinkan waday howlgalla lagula dagaalamaya kooxo qaska dhex sameynaya gudaha magaalada Gaalkacyo kuwaasi oo dhac ku hayay bulshada ayaa waxa ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan qaar ka mid ah dhalinyarada ku eedeysan inay falalkaasi qayb ka ahaayeen taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo Kaftan Cali Xifsi Sahal oo la hadlay warbaahinta qaranka waxa uu sharaxaad ka bixiyay howlgalladii ugu dambeeyay ciidanka booliisku ay sameeyaan iyo shakhsiyaadkan ku aydeysan inay qayb ka ahaayeen falalka ammaan darro ee ka jiray magaalada Gaalkacyo taas oo ay cabasho xooggan ka muujiyeen shacabka magaalada Gaalkacyo waxa uu taliyaha Cali sheegay in iyagoo ka jawaabaya codsiga iyo cabashooyinka dadweynaha magaalada Gaalkacyo ay ku guuleysteen ciidanku inay gacanta ku soo dhigaan ilaa 10 kan dhalinyarada kuwa kalena ay wali baad goobkooda ku jiraan dadkana u jeedin meeshan ku xiran degmada Gaalkacyo saldhigeeda waxay ku sifoobeen dhac iyo boob qaar qori wax ku dhaceen qaarna ay dafeen oo mobilada ay dafeen qaarna guriga u dhaceen macnaheedu waxa waaye marka qofkii la qabto oo tuuga hadaa la helin qofka wax laga dhacay ama gurigiisa loo dhacay uu sareebood soo dhiibin marka wax laga dhaco dadkaani waxay noqonayaan dambliyaal fikaday marka saysa u fikan waxa rabaa qofka inuu ku soo xaadiro degmada saldhiga ku soo xaadiro robotkiisa keeno taleefankiisa reebo si loo waco way dhacday dhowr jeer dad qaybtaas way sameeyeen dadna ma aysan imaan oo hadda magaalada dadku ku jira cabasho badan ba magaalada ka muuqata dadkii ugu dambeeyay laga dhacay mobilada iyo kuwa qoriga dhacay dhamaan waa hayna gacanta ku hayna waxaan rajaynaynaa sida ay u maraan waxay xaq u leeyihiin inay soo xaadiraan nagalana shaqeeyaan dadkaas si looga qaban lahaa umada kale oo muslimiinta ee degan degmada Gaalkacyo waxaan codsanaynaa mar labaad mar saddexaad ama umahad celinayaa dadka degan degmada Gaalkacyo sida noola shaqeeyeen shaqada hufan noo soo wargaliyeen xogta noola wadaageen annaguna aan gacanta ugu soo dhignay booliiska degmada Gaalkacyo ka shaqeeya waxaan u mahad celinayaa sida ay mar walba uga jawaabaan bulshada degan degmada Gaalkacyo baahida ay sheegtaan looga jawaabo jawaabtina ay uga falceliyaan aan u jeedin maanta dadka inta fadhiya ay saxeen gacan ku dhiglayaal ay siiyeen dambiliyaal ku eedeysan dhac iyo dad kale way ku xiran yihiin meesha oo gacan ku dhiglayaal iyo kufsi ku eedeysan laakiin dadkaasi way cad yihiin laakiin dadka cadeen oo qarsoon oo u baahan in dadka bulshada telefoonadooda iyo oobiga ay ku soo qoraan si ay u cadaadaan ama xabsi loo geeyo waa dadkaas meesha hadda fadhiya qaarkoodna inkarayaan qaarkoodna ay ku cad yihiin waxaan rabnaa inaan marsiino sharciga islaamka wuxuu ka qabo maxkamadana horgeed doona haddii Ilaahay idmo Abdurisaaq Mohamed Ahmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo.